wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan xogta sheena aan idinku soo gudbino falanqaynta ee degel kasta oo dunida ah, waxaan ku eegi doonaa sababaha keenay ismarwaaga ee dowladda Soomaaliya iyo midowga Afrika iyo deeqbixiyaasha ee salka ku haya ciidamada AMISOM oo muddooyinka ugu dambeeyay aan ka hadlaynay. Dalalka aan doonayn in la beddelo ciidamada AMISOM, gaar ahaan wadamada xuduudda la wadaaga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale bahdilaadda lagu hayo ciidamada Soomaaliya si niyadda looga jabiyo oo lagu muujiyo inaysan waxba qabsan karin macluumaadkani iyo xogo kale oo xasaasi ah, waxaana la falanqayn doonaa Maxamed Xuseen Cawaale oo ku sugan dalka Mareykanka oo ah qoraa oo qoray bugaag badan oo ka mid yahay buugga Afkambiga Ameriko oo ah siyaasi oo reer Jabuuti ah oo falanqeeya arrimaha guud ee geeska Afrika. Maxamed Xuseen, aad baan kuu mahadcelinaynaa mar kale ku soo dhawo xogta Shiine. Shiine waan dhowahay, asalaamu calaykum. Waayada waxaa jiray arrin ay isku mari la'yeen dowladda federaalka iyo midowga Afrika iyo wadamada taageera AMISOM oo ah sidii loo soo gabagabayn lahaa howlgalka AMISOM. Maxay tahay dhibaatada ka taagan la isugu mari la'yahay? waxaa la isugu mari malaayay horta shacabka Soomaaliyeed ee ogaadaan UN2 dalka ay soo gasho kama baxaan, amba AMISOM lagu yeedho amba koofiyadii buluug ha wataan. Horta waa inay gartaan meeshu waa opportunity ba kabadiyaa ka dilaaca billions of dollars baa lagu cunaa. Marka nimankani ma baxayaan ilaa ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay iskaashadaan, waayo meelba uma socdaan. Waxay u arkaan iyagu burburka Haiti ilaa iminka way ku jiraan, Ivory Coast way joogaan, Central Africa way joog, Rwanda un baa iska saartay. Rwanda annagu niman baanin bayraana baxa. Waxaana si daraara dowladda Jabuuti iyadaa maaragtay ay xagga mata securityga Jarmalka Africa Union iyada iyo Kenya iyo weliba xitaa waqtiyadan maanta xitaa ay dowlado kale Afrikaana nasiib daradu iyagaa raba inay ku sii hayaan, because ciidamadoodana opportunity ba u tahay oo mishaaro fiican ay dalalku ku siinin bay ku qaataan. Soomaalida laakiin u ololeyna saabanqayaaba war ciidan meel la geeyo ay faa'iido leeyihiin. Jabuuti waxa ka socda iyaga maantadan xitaa video waxaan daawanayay gabar ay Jabuuti ka soo dhashay lahayd abla yaroo cawrada ah oo 16 jir iyo 15 jir reeg iyay askartii ajaanibka hoteelada Jabuuti la tagay. Bal eega waxaasina dowladda Ismaaciil Cumar Geela iyo weyeya waayo haddii kale nin karaamadna hadduu yahay dowladdii xasan guuleed xeerka wuxuu ku dabaqi jiray inay mamnuuc tahay laba isqabta maahine laba aanan isqabin, hadda dad dilo oo dad waaweyn, laakiin imika rag ajaaniba sita abla yarar bay ku leedahay oo 15 jir 16 jir oo dhalada la imaray oo lagu daalo bikaas waa baahida. Waa ka hadaba ciidamada ajaanib waa ka risalto ugu weyn. Jabuuti iyo Filipiin baa la rabaa in laga dhigo iyo Thailand. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa AMISOM faa'iido inaysan wado ma jirto, laakiin iyagu opportunity baa u arkaan, billions of dollars baa lagu cunaa. Wadanada UN2 ay tagaan saasho soo sheegay baa u sheegayna wadanada UN2 ay farageliyaan haddii toole kama baxaan, waayo meeshan lacagtay ku qaadanayeen dalalkooda wadanadan ay keenaan ay yiraahdeen peacekeeping ay yiraahdeen amba AMISOM ay yiraahdeen waxay ku qaataan mashaarooyinka wadanadooda 4-5 goor bay ku qaataan. Waa garad inta badan midowga Yurub iyo dalalka taageera howlgalka AMISOM waxay ku dacwoonayaan in hadda haddii AMISOM ay baxaan ay khatar ku jirto in ay dagaalmayaashu ay xoogaystaan oo ciidamada Soomaaliya aysan awood lahayn ay kula wareegaan ammaanka. Arrin run ah Soomaa oo jirta may waxba kaba jiraan ba waagi hore misay imika ciidan adag buu Turka kugu soo dhisay, ciidan discipline la soo dhisay, laakiin haddii laga dhaadhiciyo shacabka Soomaaliyeed weliba dhalinyarta ciidanka ah laga dhaadhiciyo inagu itaal ma leedihiin, marka AMISOM ha la weydiiyo haddaba maxay qabteen, weli Al-Shabaab soo ku iska jooga, ciidanka Soomaaliyeed baaba Al-Shabaab ka saaray dhulkii ay joogeen oo dhan ilaa ka durkiyo dhulkii haysteen oo dhan ka qaadee, iyagu maxay sameeyaan oo goormay Al-Shabaab la dagaalama? Iyo arkay Al-Shabaab AMISOM Al-Shabaab la dagaalamaysa, waxay Al-Shabaab loola dagaalamaynba waa si iyagu u joogaan, iyo markay kuleeyihiin maaragtay
waxa soo noqonaya pirate iyo pirate ka iyaga sabeeray galbeedku waa been dhul ay pirate iyagu ay rabin maraakiib waaweyn iskama qabsanayaan waa waxa jirta maahmaha maraykanku ay sheegaan baa jirta waxay yidhahdeen if you wanna make a money create a problem haddaad dulasha lacag inaad samaysid problem samee adugu problemkii abuur baahibaa soo baxaysa baahidii baad marka ayaad ka faa'iidaysanaysaa waa gartay arrinta hadda aad soo hada qaaday ciidamada dabcan khilaafaadku qeyb buu ka yahay dhinaca xeebaha soomaaliya ee la dagaalanka barcodbeeda dowladda soomaaliyana waxay codsatay siduu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan midooda yurub dhinaca siyaasadda dibadda Joseph Borrell dowladda soomaaliya hadda iyada lafteedu soo uma muuqato inaysan weli dhisin ciidamada badda sidii dib lagu soo celin lahaa horta dal burburintiisu uu dhib yar yahay laakiin dhisitaankiisu waqti bay qaadataa maalin quraa dal lagu burburin karaa laakiin maalin quraa laguma dhisi karo dal waqti bay qaadanaysaa laakiin iminka anigu saar u arkay ciidankii badda waa ruun qabalayn ba u baahayn laakiin dowladdii dowladda soomaaliyeed intay kartay dowladaha kale hadhow yimaadana de hadday rag ay yihiin maaragtay abba haween baa dhidhaahday uma baahno dad kale ina u dhisa iyagu waxay qabsan karayn cid kale u qabanaysaa ma jirto waa been horta markay kaleeyihiin waxa ay qaban kare ma jirto horta waa sakalaajik kale waa inay taa fahmaan dadkeena waa adiga waxa laga dhaadhicinayaa caqliyan maskaxaan baa la doonayaa in lagu yaso haddaad liqdid markaad liqdid ostraad u itaal ma ihid gaal wax kaarida ma ina dad kale u ajaaliba maahine haddii tul xaggaa baad fadhiyaysaa anu waxaan qabaa ciidanka soomaaliyeed maanta lasoo tababaray ciidan bad ahaadaan dhul ahaadaan cer ahaadaan maanta way ka itaal weeyihiin ciidanka amisoo la sheegayo hadda dhowaan waxaa buuq uu ka taagnaa ciidamada dowladda ay doortay beledweyne oo la sheegay in dagaalmayaasha ay la dagaalamayaan haddiiba ciidamadii la geeyey gobollada qaar muran uu ka taagan yahay sidee ammaanka ay ula wareegayaan ciidamada soomaaliya wax maran ka taagan ma jira dastuurka soomaaliyeed wuxuu qeexayaa ciidanka federaalku waa ciidan qaran wey waan la yaabanaa markaan maqli lahayd ciidanka federaalka oo kaalay dadkan kuwan idin ee gobolayntaba weli fahansanaynba federaal waxay ka dhigan tahay war ciidanka federaalku waa national wey ilaa iyo sayla xaqba u leeyihiin inay tagaan maxamed xuseen rooble oo ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya dabcan arrinta ciidamada lagu geeyey beledweyne ee golaha wasiirada ayuu ka shariyay arrinta waxaana la sheegay in ciidamada dib loo soo celiyo markaas oo taasi waxuma dhimayso qorshihii la rabay in ciidamada ay kula wareegaan ammaanka guud iyadoo ay qeyb ka tahay beledweyne meelaha ay joogaan ciidan qaraneed se u noqonayaan hadday beledweyne ay tegi karayn haddayna tegi karaynin maaragtay ceer bordaale haddayna tegi karaynin garowe haddayna tegi karaynin markaa ma ciidanka qaranku ma ciidanka muqdisho unbaa kolkaa markaa ma waxay naga leeyihiin mise waa ciidan banaadir gobolka banaadir loogu talagalay dadkan caqli hala yimaadiin caqligaa isticmaalaan hadday aqoontoodii lahaynna waxa la yidhaha federalism oo ama qaran ta waa in la baraa ila dadkan waa dad qabyaalad lagu keenayo maba kala saarayo war ciidanka waa ciidan qaran weyn waa national iminka dowladaha federaalku ciidanka dalka dowladda idin etoobiya een xagga aad arkay sida jeerkoogaba de meel kasta ciidanka qaranka ciidanku localku isku mid maa ninba shaqay kala leeyihiin waa inay ilaa xuduudka joogaan ilaa waagiibaan maqli jiray odhan jireen gadaha laga soo celiyo maxay fadhigan tahay dadkan waa anuga ma fahmaysaan ma fahmi wali waagma waxay leeyihiin mise ciidanka farmaajaalay leeyihiin I don't understand dad qarankii inlaba diidan ma fahansan anu waxa ujeedadooda ay tahay marka anu waxaan u arkayaa waa dad qarandiida dal inuu soo noqdo ma rabaan because dal see lagu soo celin karaa dib jirka calooshu shaqaystaha ka wax dadka laynaya ka maaratay wax qasaya ciidan baad ku soo qabanaysaa ciidan haddaad haysan oo ciidan maaratay ciidan yaroo maaratay ciidan maaratay qabiileeda meelaha cararaya waxaas wax shaqaynaya maa ciidanka qaranku meel kastay tegi kara see looga soo celin dastuurka iska tuuraan hadda ha samaystaan de haddaba gobol yar reer walba qabiil yar reer walba de meel yar soo xeerto waxaad moodda hadda in amisom inay siyaasadda soomaalida uga kalsooni badan yihiin ciidamadii soomaalida sidee loo soo celin karaa kalsoonida ciidamada soomaalida laftigooda ay ku qabaan dhinacyada soomaalidu waa siyaasiinta iyo macaaridka soomaaliyeed waxaa wada ujeedadooduna waxa weeyaan iyagu maadaama iyagu amar ciidanku ka qaadanayn dastuurka idin bay ka soo horjeedaan maadaama ciidanku farmaajo ka qaadanayn amarka
هذا ولد واحد إذا كلا يستوش كلا ذلك هو قيان مش الوحي مش دي باللوجو تجا عري والبقى إن هدي هتشق بيد غفق وحلا هدو وحلا بتق على سير وفرماج وإريريو أمرير إريريو ورقان الله ما ليش كرر يا إلهي ما يا إلهي ما الله يغنى هرت تتكني إني كلا صار هدي دي دي هين دولة يقرن إنه اسمه لما عايز هو يا رجال يا معارضي بنصر الجلين كتير أيضا إذا كوه الله ما تابتاوي وإذا قرنوي بريش ولا هذا إما كرنا مدحون الله ضارا قالوا الله ضارا كرا رجع إستغل مرك هدي له هذا أمر هذا كان قاعد أنا قم قيمينه إنه محقدة توحش ده يا كله سامين إنت اللي بيقوله يهين وضم هذا صفقة هرة كتيرة أو حدود دل لا سوماليا لبعت هذا تاجن سيدا كينيا يو جيبوتي يو إثيوبيا كله هرتا شيلو aad dadartu ma satay waayo waxyaalaha aad u kaaga helo waxyaalo arimo xasaasi ah taabta shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan loo baahay horta waxa ciidan Soomaaliyeed inay dhismo diidan waa Ethiopia Kenya Djibouti waayo horma diidan laakiin Ismaaciil Umar baa diidan Ismaaciil Umar uu ka bayac mushriinaya ciidanku meesha keentay isaga aanu dad badan magacyada badan ma ka garanayaa qaar xitaa la soo xidhili jira jira lacagta idilay xitaa Amazonku ay la siiyo askarta waxa kala qaybtama isagi iyo ciidanka ku haysa yaa kala qaybtama iyagu xitaa mishaaradoodii hore ma iska qaataa lacag balama siiyo marka isagu wuxuu diiday lacagtaaba ka go'i buulay laakiin Ethiopia iyo Kenya iyo wadooradaha safka hore ajeeyshid Soomaaliya inay dib u soo noqoto bijis wiilba ay shaqeeyay إنا الحسود كينيان أو تيفيو كغيره لا كل بتو المرتين بايلر دايو يك تركو أتوبريا سو أتوبريا كوكاس يحقو غينيا أنا قوم بهاي السنة وصدا واحد لقى عذاب عباده لكن سواد ما فهمش ويا قبيل يقرب بانكري قلبي جوجي وابوكا they can see قفركو قبيل كي قلبي يسب بكرة ما أركيو يقف هنجري وحو أرضية وردران يربو كيوسي تركيو عباد بلغ عباد ضيا أسكر تيربا أسكر لصوتها وبراد لقسو الدجيري مقدشو كو ايدي لسو مقدشو جوغ بحارد بلغ عباد ضيا وهي أدوغ عباد ذلك عقبال أقول لسا ياي إيا أركيدد ديبدن إن عيدن كوغا لاتكيو لنسو قرطيبا كو ولي عدو صوفار يمينة سوانو قلت برمان waariga mar hore oo roo uga hadlay daniel aramo ay markuu ka dagay mareeka buu yimiday we will never see martay somali ka magagayn buu wuliga ma ogolaanayn somali inay dib u soo noqoto de kuwa inta faamila aan waxan ka dareemay kuwa siyaasiinta soomaaliyeed baa mushir buu tagay meesha inay ka shaqeeyaan siyaasada qaran yagu dhisoo dhis ismale mana rabaan marka shacabka soomaaliyeed iska qabtaan hadii kale de sida iskaga noolaado martay reer walba meel yar xeerto waxaas cashada weeyta aad wareysanaysay inaan baad wareysanaysay inankaasi wuxuu ka hadlayay dawladdi cartabaad weydiisay iyaha soo dhiso waxa lagu soo dhisay wuxuu yiri waxa soo dhisay buu yiri dawladaha caalamka iyo UNT waxba kama ogaa ninkaasi nin war haya ma waxa soo dhisay dawladdi Djibouti horta qofka dadka intooda waa loo ogolaadaa way haday caalamku ay soo dhiseen shirkii cartada dawladda cartada lagu soo dhisay caalamku shilin ma bixin mishaarooyinka shacabka Djibouti ba laga gooynay 3 kun oo faran waa 22 ka ugu yar ba $20 laga qaaday iska daabay mishaarada dad ba xoolooga keenay UN2 iyo reer galbeedku lacag bay ku balan qaadeen way ku hoos qaadeen diyaarad Djibouti ayada lagu keenay المارتي رئيس الوزاري يو مدحويني بعبد القاسر يو الله أقول حريستو البروفيسور علي خليف قالين إذا كجيبوتي با إلى ليلي أمي سوح لنا مجل مركي أركين دوردي جيبوتي لسانو غطان لصويا علي لحقينو ساندت كرو كوترول ساندت كرو كلاحينو هندح دقنو شلن مين بحن دولار marka haduna dollar ay bixinin sidee kolka ayagu aw dhisi karaan laakiin hadan soo koobay ku raacsantahay in shirkaas arta qodobada ka soo baxay qaabka Soomaadu ay xuquuq qaybsadaan in saameyn weyn uu ku yeeshay ila maanta dadka Soomaaliyeed in beelay Soomaaliyeed la kala faquuqay eeg 4.5 ka siyaasadda Soomaaliyeed xitaa inay iyaga ka dacadahay ma ku sheegaya nin walba uu hadal haya oo la may bedelan iyagu
إلى واحد دولة عرتلوجوس هو اللي ساي واسيل لغة لغة تاجهت يا أبي ككور جوجين بابيان بيرك جعلي يا حيد جعلي يا مها سياسة وين الربان قف كرنا فرت كوفي قال إمي كي بديلي كران محيو بديلي لاين ربع تصل إمي كدولة سوالف اللي ساتاي ك ك كإلكش دار إنه إنه قرو عرلو 4.5 واستعماله يا كدار يا إنه مارت الدولة أو 4.5 محا وقبع مركب ضربة كالصومالية إنه بابيان 4.5 إن واحد كله إن عد قفي عد هالله عداي دستور كالصومالية بكم قرنه لو ما قرنا الشعب كله عدايات واحد لو يقول يهون إنه ضربة كعداي هرت الدستور كله بدرو تهذا لبعد 4.5 كيا كورجو إني بدلان مكوي واجي صار لي سبب كله عرفتها بس هاي كله أبا مثلاً تاي محمد حسين عوالي أكوسو كان talaga mareeka oo nala falanqeeya barnaamijyada kala duwan ee guud ahaan geeska Afrika aad baan mahadsantahay mudane